Karibu sana bwana Rusi, unajua leo ni siku yako. You are the special guest, wewe na bibi yako sasa. Nikaa unajua ikifanyika basi mambo mengine ni kadi yetu Sheikh Sukyan, Baba Haji Mahmud, bwana Rusi na bibi Rusi, Sheikh Rashid, yangu ya Hassan Bashir, hata karibu wafanane tofauti kwa sababu ya umri na COVID, na wale wageni walialika wote na wasalamia, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri yangu itakuwa fupi sana, ni siku ya furaha, ni siku ya kusherehekea kwa sababu hii ndio njia ambayo tuliambiwa kwa dini yetu, kwa desturi yetu, kwa desturi ya nchi yetu, kwa sheria ambayo tunaambiwa ni sharti ukihitimu tuoane ili tuzidi ama tuongeze watu. Kwa hivyo leo hii nina furaha, ndugu yangu hapa mdogo, juzi tu alikuwa mdogo, leo hii sasa ni mtu wa familia kutoka leo. Sasa unaona pia umri inakimbia sana, tunakukaribisha kwa familia na unajua kazi inaanza sasa. Dada yetu tumekupa sasa kwa hii mhadhara, unaona tuko wengi sana hapa, sio ile harusi kidogo ya kuficha. Kwa hivyo kutoka leo wewe ni mzee, sio ule kijana tulikuwa tunasema bana. Sasa wewe ni mzee, karibu kwa wazee, karibu kwa familia, tunakutakia kila laheri. I know it's a difficult task. Mimi tu ile kitu mbengine waanendela ya hawa yani usimadhe dhoro rakishu wae. Actually wakka rakisa usimadhe dhoro kala nisgursunu anela wala sa'una wakti rakisa wae. Shagada adhaku hai bilabana isa hata gabadaas lugugu mahari az wala jaclaateen walaashaan ah wax badan az idinka dadkiina iskaga dhowdeen adiga iyada maanta waalidkeeda az dastuurka oo kale sheekh aanala jira ruux kale qaraabaatiin qaraabo xib marka adiga waxaa laga rabaa sabar ayadana kulleyba gabadha meel baa joogta waa maqli doontaa ama saaxiibyalkeeda ay joogaan ama inay meel aan dhacay ku jirtaa dhici karta qof kastaba waxaa laga doonayaa sabar sidaas kelixas gurigaas ku jiri kara. Waqtiga hadda la joogo waxaan soo baxay arrimo badan oo guriya dumiyaan. Waxaa ka mid ah social media. Runaanti waxaan indhihi lahay adiga maanta nambar cusub qaada gabadhana nambar cusub sii. Yaa? Waxaan waxay ka reebaysaa social acquaintance kii hore ayadana ogaata odiga iyada iska leh adiga ogow. Yaa? Gabadhaas waa xaaskaani. Macnaha yero binaad baliya telefoonahan aan wala wadana wax badan baa ku imaad. Ani waxaan garanayaa cidii farab badan guriyo farab badan oo ku dumeen telefoon kale oo beena guriyo farab badan runaan tan in sheeg waxaan ogsoonaa dad badan guriyo farab badan oo ku kala tageen wax telefoon ku imaad oo beena mistake ba iskii maani karta kasba loo yeeli kara nidaam kale iskii dhici karta. Marka waxaan leeyahay awoo galaanin guurkiina qaybta saddexaad inay ka noqoto social media ka saar dastuurkiin tan kala maadaama aniga waan ku faraxsanahay waqti kastaba dhalinyarada guursadaan dhaca. Runaantii waqtiga hadda la joogo dad badan waxay raadinayaan aniga aan xoolo hagaagsada gaari aan yeesho guri aan ma jirto. Waxaa dhici karta xoolahaas iyo waxaas ku dii nasiibkaas inay ku jirto guurkaas. Marka waxaan in fari lahay hadda ma function karantii maadi oo remedera leeyihiin ramadeera wax ka jira nin sheegi nin ramadeera oo laba qabeen saddex qabeen afar qabeen balaha waruntii marka la guursanayana lagama fikiro. Waxaan maxadsiinaysaa guriga ilaahay baa haya irsaqaan ilaahay baa haya. Marka waxaan indhihi lahay dhalinyaro horta laba iyo saddex iyo afar alla gaaro ninkaan xaas lahayn waajib bay kuu tahay inaad guursatid. Mid kale gabdhaha waa fara badan yihiin oon guurka lahayn maanta waxaan fari lahay tuulooyinka aan ku noqono gabdhaha aan kasoo guursano inaad maqashaa ninka lama ogitaas gabdhaha naftooda hiliya loo baahan yahay. Aanu hilinna kuwa tuulooyinka qaraabada ah maxay le sheekha waa kuwa uu garanayo waxay ku jirtaa charity begins at home aan ku noqono and they are the best. I will tell you they are the best experience is the best teacher they are the best. Mar kor kayd waxaan ku soo xiray bro congratulations waxaan ku rajaynaynaa caafimaad waxaan ku rajaynaynaa awlor waxa la dhigi jiray wiil iyo caano hadda ma jirto. Waxaan leenaa wiil gabar caano dollar caafimaad.
caafimaad wanaagsan ya umri dheere wax kasta baan leenahay waqti hore mi jiray wiil caarad waa laga soo tagay kii ilaahay ku maceeyay waxa ilaahay ku siiyay oo wanaagsan baa wanaagsan ama wiil aan noqoto ama gabar aan noqoto marka sabarkaas muujiya qaraabadan way badan tahay ino waxa iska imaaday family oo very strong ah gabadhana waxa iska imaaday family oo very strong ah marka waxaan idin filayaa maanta nikaahan dhacay inay fursad weyn ay siinaysa familyalkii maanta uu sii maadeen oo u soo keenay arooskan ama nikaahan si wanaagsan aan idin rajaynaa insha allah gabadhaasi waa lagu ogsoon yahay si fiican u dhaqaalay waa walaasha aydan meel ay joogto wiilkaas aa lagu ogsoon yahay waa walaalkaas sidaas u dhaqaalay waxaana filaynaa cid wanaagsan oo diintu ku dhaqmay oo talki garanay oo waddankooda daacad u ah inay ka soo bixi doono meeshaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu وصحبه وسلم وبعد عروسك يا عروس صدق ولنا بارك الله لكم وبارك عليكم وجعل بينكم على خير وفي خير إن شاء الله الله سبحانه وتعالى بركة إن شاء الله خير فربنا وفربنا ولا كوب كريم الله سبحانه وتعالى سيو وحنا هو ونعكسن كل جعل ربه تلمامي ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليه إن السكينة اللي هروح لابد از گورسته از کود دکتر یا از کو حسیشوت است یا لدانا یا می‌دانید نه حدی لو قصد نیه دی ایوان اگستن آتون سو گورسنه اینو ولی هلی کرا انشالله تعالی یه موده کل جعلن له حالا آن دمانی نیم موده دو حالی ره دا و جعل آن دمانی نیم جعل آن دمانی بله دم موده اداواس و حالا ران کرا الحب الحب حب و حرمان کرا وی marka luqada carabiga waa daqiiq waxay ka abirtay kal jacalka u dhaxeeya ma jacalka u dhaxeeya ninka iyo xaaskiisa inay tahay mawada mawadana waxa la rabaa waa jacal waara marba aan dhamaanaynin insha allah taala taas rajayna insha allah taala jacal waara rabbi subhanahu wa taala siiyo insha allah midal saddexaysa waxa weeyaan waa raxma naxariis leh helow wajacala baynakum mawadatan wa raxma dadka inay soo naxariistaan dadka ee gurga soomaali way yaqaanaan si fiican u yaqaanaan labada isqabta siday isu naxariistaan cid kale u naxariistaan ma jirto haddii jacaylkeedu dhab yahay jacaylkooda hadduu dhab yahay dadkaas aad bay isu naxariistaan waxaad moodaa inay qalbigooda uu isku mid yahay mid haddii meel xanuunto mid kale xanuunsanayo taasa dareemaysaa marka musuuliyaddaasa mas'uul saaran waay marka waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inaa saa ku dareeshaan intiina kale ma aha intiina kaleeto xaas leh oo maanta laga yaabay in hurguf uu jiro taas in lagu dadaalo sabarka nolodda daarmay oo mashuumakaynaan oo dardarmay waxa weeyaan wax weyn uu kow guurka maanta dhacay ama guurka sidiisaba caaxilada isu keenaa familyaalka isku keenaa waxyaalaha diplomatically wax lagu xaliyo ayuu ka mid yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka guursay yahuudi oo maxaa kula dagaal u dhexeeyey ayuu ka guursaday walaba gabadha boqoradooda ka mid ah ayuu guursay rasuulka calayhi salaatu wasalaam for diplomatic reason si nabadda ku timaado ay khayr ku imaado magarab marka guurka waxa la fara badan oo maxaan ku raadaa burgufta jirto lagu xalliya ayuu ka mid yahay maanta cabdullaahi cabdi haddii waalidka ku dhalay aabaha iyo hooyada maanta ninkaxan wuxuu ku soo biiriyey aabo kale iyo hooyo kale wuxuu ku soo biiriyey walaalo kale iyuu ku soo biiriyey abtiyaal kale ku soo biiriyey wuxuu ku soo biiriyey adeera kale ku soo biiriyey ma fahmtay marka masuul badan taas oo rabbina subxaanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay waacaashiruhunna bilmacruuf war dumarka waxaad ula macmalootaan mucaamala wanaagsan haddii aad tiraahdid adigu waan ku jecelahay laakiin hooyada ma arki karo waraabaha ma arki karo gabadha saa koroto wey haddii maanta ay hooyo ay leedahay aabba ay leedahay maanta laga bilaabo hooyo kale usoo kordhay aabba kale usoo kordhay walaalo kale usoo kordheen marka haddii aad tiraahdid warli ow cabdi adi waan ku jecelahay laakiin waxa kaleeto walaalahaadii kuslaan ana warkaa kuma jiro warkaas war socon kara ma aha war socon kara ma aha marka taas ha laga warhaayo in badan aaciladuna reerkay way dhisaan waana burburiyeen waanay dumiyaan dhibkaas waa jira dhib jiro wey marka dadkii waalidiintana waxa laga rabaa markii ay hurgufka ayu dhaco waa inay maxaan ku raadaa ay khayrka iyo nabadda iyo maxaan ku raadaa ay u heliyaan mar walba xaqa iyo cadaalada ay u heliyaan qofka maxaan ku raadaa gardaran in gacantiisa la qabto waay ya marka saas ayaa loo baahan yahay marka rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay arrimaha goorka ama arrimaha qoyska haddii ay wax ay dhacaan wa in khiftum shiqaaqa baynihima fabacuu xakaman min ahlihi
وحكما من أهلها إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما أبو حلي حديئي هرقف بودعون أولا بدود حلم وايان ديبك أساقي حلم وايان حلو سميني محكمة للمجيو أضيفك للمجيو ساحب للمجيو فرين للمجيو يالو جايا أنت قوصكم أهل كايا أنت قوصكم أو كتعال يادو جيس نيسا أو عدالتك أوقتها كاسدو جيس نيسا كواس إنك وعاويان خارك وعاويان سيريرك إمحاكو رادي كل سلاحية يسو كدو من مارساس أيال دوريا لكن ما أنتم حد عادي وحجر مرهدية دعام خاصة قوشاس الكريتون قولها نولاي سوالا ده هو دوان كيرا سقينا وان كيرا فوغانينا محاكو رادي دعام كجر جري ووزيا شو حلين جريان واكتغن بريان بريان عدالة دي هرو أي جر جرتين ويرات أب بيرون دبو يراتي يا dib kaas lama ogeeyay wax kaan mesh mokeena I don't know whether politics brought it politics must care I don't know laakiin odiya shi wax la jiray cadarada wax ku hal jireen waa bariyan iska iska yiri sabahili baan ku arkay jiray qoladayaan meelaha ka shaqeyn jiray wax yar markay dhacaan odiya shoodi meel ugu laabta ma jirto maxkamaddu ma ku qolaba meel kale ma jirto soomaalidu naftii saas ayaa noqonay bariyan bariyan sidaas ayaa noqonay marka bedelka reerkii aan dhis lahayn reerkii anaga ayaa dhiminaaba arintaasna waxa wayan dadka muslimiinta masuuliyiinta ama waalidiinta arintaas laga digtoonaado insha Allah ta'ala intaas ayaan ku soo koobaya insha Allah ta'ala in banaaru soo halay barakallabaad barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa ja'alna fi khair barakallahu fikum wa sallallahu alayhi wa sallam